baarlamaanka federaalka labada gole gudoomiyaha guddiga madaxa banaan ee dib u eegista dastuurka gudoomiyaasha dowlad goboleedyada inta kale ugu horeeyaan bahda saxaafadda dhammaan shaqaalaha dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaanka bacdi waxaan rabaa labadoo kelmad oo gaagaaban inaan ka idhaahdo hadal badan ma baahna inuu wax la qabto keliya ayaa muhiimadu tahay waxa meeshaan loo yimidna ay tahay runtii madashaan aada iyo aada ayaan dadkii kasoo shaqeeyey mas-uuliyiintii soo abaabushay oo aqalka sare iyo maaragtay labada guddiba ugu mahadcelinayaa waxayna ahayd mid loo baahan yahay ayay ahayd oo mar hore runtii ku habboonayd in la sameeyo laakiin sida meesha laga dhawaajiyey waa garan kartaan oo duruufooyin badan iyo maaragtay waddanka meesha uu maraayo oo marxalad adag iska ahayd ayaa maaragtay kala duwanaanshadaas ayaan isleeyahay waqtigan ayay soo gaarsiisay laakiin waxaad moodaa waqti runtii loo habboonaay oo inay waqtigan intaan isugu timaado ay ku habooneed ayay hadda tahay runtii intii soo abaabushay aadaan maaragtay ugu mahadcelinaa intaa kadib dastuurka dowladda federaalka saa ogtihiin waata hadda gudoomiyaha aqalka sare uu ka dhawaajinayay muddo 13 sano ah ayuu soo socday markii soomaalida dhexdeeda iyo mas-uuliyiintooda in kamida caqabadaha hortaagan markii laga reebo cid kasta waxay u aragtaa dastuurka in maaragta uu ahaa mid aan waddadii loogu talagalay ama ugu habooneed aanu sidii la rabay u marin oo ama ay ku jirtay dana gaara ay ku jirtay ama kala fikir duwanaasho ay ku jirtay runtii soomaalidu maadaama hadda 13 sano lala soo dhacdhacayay waxaad moodaa in maaragtay fikir badan laga qaatay oo ay hadda u baahan tahay in maaragtay gacmaha la isqabsado oo sida dhabta ah looga hadlo runtii labada guddi ee dastuurka iyo madaxdooda iyo dowlad goboleedyada iyo shacabka soomaaliyeed waa midka loo baahnay inay iyagu ay falanqeeyaan oo waxa danta u ah iyagu ay maaragtay ay ka taliyaan oo labada guddi oo kale oo wasaaradahooda kaashanaya kaashanayana madaxda dowlad goboleedyada in ay iyaga ay ka doodaan oo waddanka gudihiisa meesha bannaanka lagu qabanayo shirarka oo lagaga soo doodayay oo mar walba isagoo qabya inta lala soo noqdo duruufo jira awgooda aan waddanka wax badan looga qabanin in maaragtay waddanka gudihiisa wax looga qabto isla markaasna dadka iskale oo ehelka u ah oo ay hogaamiyaashooda ay maanta fadhiyaan madashaan in ay iyagoo wada jira ay dastuurkooda dalkooda uu u baahan yahay iyagoo ay ka wada hadlaan caalamkuna uu ku tixgeliyo oo uu ku taakuleeyo sidaas ayay ahayd runtii waxaan isleenahay gacmo badan ayaa galay sidii mar walba loola tegayay maaragtay waddamo kale isagoo qabyo hoosidiisii ah la soo celinayay oo shacabka soomaaliyeedba aanay fikir badan aanay ka qabin iyaga iyo madaxdoodaba runtii caqabado adag ayay noqotay waana middaas midda dastuurka dib u dhigtay sidaas ayaan qaadan karnaa in fikirku sidaas yahay laakiin maanta ilaahay baa mahad iska leh dadkii ehelka u ahaa oo dastuurka inay ka shaqeeyaan loogu talagalay oo shacabkooda ay u gudbiyaan loogu talagalay maanta way fadhidaa waxaan marka anugu dhihi lahaa kelmadda ugu dambaysa dastuurkan 13 sano soo jiray iyo uu naga qaadanin muddada hadda dhiman waxaan codsanaynaa labada guddi inay dardar geliyaan iyagoo la shaqeynaya oo la tala wadaagaya madaxda dowlad goboleedyada iyo shacabka dowlad goboleedyada hoostaga dowladda federaalka ah si dastuurkani haddana aanu u noqonin 2020-ka aanu u noqonin mid gadaal inta loo celiyo mar dambo qabyo sii ahaada aniga arrinkaasaan maaragtay dhihi lahaa runtii gacmaha ha lala galo sida hadda loo bilaabay hawsha ha la fuliyo dowlad goboleedyada haddaan nahay guddoonkooda sida guddoomiyihii hore oo u ballanqaaday gacan baan siinaynaa diyaaraan u nahay inaan kala shaqeyno labada guddi in aan shacabka ka dhaadhicino dastuurkan uu u hirgelin lahaa arrinkaas haddii uu mar dambe dib u dhaco waxaan aada u garan karaynaa in maaragtay danihii tirada badnaa ay meesha ku jiraan khilaafkan waddanka ka jira waad arkaysaan cid hadda ay ku cusubtaa ma jirto dastuurkan in la dhammaystiro waxay dan u tahay ummadda soomaaliyeed dastuurka dhex gobolka ama ummadda soomaaliyeed dhexdeeda ha looga shaqeeyo dastuurka
gudiyada dastuurka u xilsaaran ha ka shaqeeyaano ha la tashadaana dowlad goboleedyadooda sidaasna lagu hirgeliyo sida ugu dhaqsiyaha badan inuu gudbo. Anigu taladaasaan jeedi lahay. Aad iyo aad u mahadsantiin.